السلام عليكم، مقعي ووردة، وحن سمي الشيك وحريرها عرورته أن سب شيك حريرة إني أفكر لك شيء جاي معهن وامد بوجته على استمعاله وامد أن وده هذا الكأيو هي سها إيو جست قافية ده عرورته وكلاته حرفية ده ديجو سكول ده وقع إيه وحسبنا سمينا أن لايبريا شو أو سين بول كويا لنا يعني كسمية إيو ميلها سومالي وبدنيهين سو هدي أن ميل سومالي وبدن تاي دقن تهاي وأرتين إن ماشي دقن تهين سين بول وينك تعالى aad sheekada lagu qabto waxaan la soo haystay sheekada carruureed samalka carruurta wixii laba jir adiga wixii oo wax fahmi karo hadalka fahmi karo mise dhawaaq hadda baranaayo ilaa iyo adiga daad ahad malahan fahmi karo inay iman karaan hooyooyinka iyo carruurta kulli soo hadda library gal xiraaya waqti badan ma haystay marka galab kasto talaada ayaa roondo ku sameysa ha soo galab kasto talaada roondo aan ku qabtaa galab kasto isniin roondo wuxuu ku yaalaa Dell iyo university mustaajiga daawo aktiisa St Paul St Paul sarta dheer ee St Paul Skyline Tower isniin kasto 3:30 and Westminster guriyaha la dhahayo hadii la ilaado khamiis kasto and 4:30 and then guriyaha oo la dhaho McKnight aktiisa Afton View school ku agyaalo on Highwood Hills isniin kasto asna hadii la ilaado galabtii marka Skyline laga soo baxo iyo library-ga Sunbury la dhahayo oo u dhow aan Afton View guriyahooda shantaas meel hadal uu qabanayaa hadii la ilaado hadii meel dheer iyo aad ratiin oo dad Soomaali ay aad eedal badan waa loo galanayaa iyadana mala soo xariira mahadsanidiin sheekha caruur Soomaali ayaa sameysaa marka ha soo sheekha caruur Soomaali wada hadal ciyaalka iyo waalidka maxaa waay waa wada hadalkaasi to waa cunuga fahankiisa inuu dhismo intuusan iskuulka bilaabin ka hor waa inuu buugtaha akhriyo waa inuu xarfihii iyo dhawaaqoodii uu barto teeda kale ta ma ahan inuu luqadda ingiriiska ku barto waa luqadda hooyadiisa ay ku fiican tahay oo saadarta af Soomaaliga Soomaalka waxaan kale aan qabanaa sheekooyinka oo af Latin so af Spanish iyo waxaan kale qabanaa af Hmong luqadda Hmong hal oo haajito on luqadda Habasha hadii ila yiraahdo mid Oromana mid Oromana way qaban doonaa hadii ila yiraahdo Soomaalka haddan waxaan aniga ka hadlayaa tan Soomaalida waxaan leeyahay faldan waalidiinta hala socdaan meesha lagu qabto ay ka soo qayb galaan haddii meel kale ay dalbanayaan aynu soo dhaweynina okay thank you ninka mudan aniga magacayga waxaa waaye Sucud Ibraahim okay Sucud marka sheekooyinka ilmaha loo akhriyo maxaa ka barateen oo ilmahaaga ay ka faa'iideen maasha allah ilmaha waxay ka faa'iideen aragtiyadeenii oo afkeena soomaali hooyo maasha allah aadan ula dhacnay markii iyo istoriyada la akhrinayo hooyo walba oo cunugeedan soomaaliya waxaan jecelnahay inay library keenaan ay sheekooyinka istooriga ay caruurtooda la dhegeystaan buugaagana ay u qaadaan ay u akhriyaan maasha allah okay marka waxaa leedahay waalidka iyo caruurta xiriirkooda ayaa si wanaagsanaanayo ilmihiina af soomaaliga ma ku hadlaan marka guriga markay joogaan maasha allah intana waxaasay ka barteen soomaali waxaasay ka bartaan thank you